munaasabad ballaaran oo lagu daafuray urur ka shaqayn doona horumarinta iyo ilaalinta deegaanka oo magaciisa loo soo gaabiyo Sodfo ayaa habeenkii xalay toole lagu qabtay hotel Golis ee magaalada Burco, waxaana furitaanka ururka Sodfo ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka, Cuqaal Ganacsad iyo Marti Sharaf oo tiro badan. Waxaan ogoreyntay munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sodfo Cabdishakuur Cabdillaahi Cawad iyo Marwo Nusayma Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah ururka Sodfo oo ka warbixiyay howlaha shaqeeya ururkaasi u taagan yahay. Runtii arrintan waxaan u fadhinaa munaasabad barakeysan oo lagu qarayo ama lagu daafurayo urur barakeysan oo ku shaqeyn doona baahiyo dalkeenna iyo dadkeenna inta rumaanta haysa. Runtii baahiyaha dhalinyarada markaan u aragnay ka dhalinyar ahaan waan is xilqaanay. Mas-uuliyadda dhalinyaranimo ayaanu dhinacyo fara badan ka eegnay, waan u fiirfiirsanay, waanu ka garan degay. Runtii erayo fara badan ayaan iska weydiinay. Urdubayntii waxaa naga soo baxay in doorka bulshada iyada in qayb ka mid ah maaha dhibaanteedu aanu ka ciyaari karno ama aanu ka qayb qaadan karno aanu ku soo gadayi karno ururkan safeen aanu daafurno. Waxaan si gaar aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ururkan dhalinyarada, maadaama ay dhalinyarada yinteedaba ay ku dhamaateen tahriib. Horta dalku waxa u kaca waxa weeye waa dhalinyaro, dhalinyarada ayay wax bedeshaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dibjir iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga ee gobolka Togdheer iyo xildhibaanka Isa Cabdiraage iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhaweeyey daafurka ururkan ka shaqeyn doona ilaalinta deegaanka ee Sodfo, waxayna mas-uuliyiintu ballan qaaday inay si hagar la'aan ula shaqeyn doonaan ururkan. maaha deegaanka dhirta waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan si wadan waa dhulkii iyo wixii ku noolaa waa baddii waa hawadi. Urur aad iyo aad aynu u baahnayn oo hadeer aan odhan karo waa aynu la raagnay maadaama uu deegaankeenni baaba'ay oo u marayo meel xasaasiya. Dadka maanta la doonaya inay dalkoodii dadkoodii diintoodaba anfacaan waa jiilkan maanta jooga. Admin anigu afkii kooban ku hadlaya iyo ah inaan caawa kasoo qaybgo xafladan qaaliga ah ee aynu ururkaa dhalinyarada ay u samaysteen si ay u badbaadin lahaayeen deegaankeennii, si ay u badbaadin lahaayeen dadkeennii, si ay u badbaadin lahaayeen xoolayeennii, si ay u badbaadin lahaayeen waxay ku nooleen. Cabdirasaaq Cabdullaahi Shiqada Cabdisakarato, telefishinka madax banaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.